wasaaradda beeraha maamulka galmudug oo kaashanaysa khubaro ka socota wasaaradda beeraha dowladda Soomaaliya ayaa maalmihii lasoo dhaafay deegaano ka tirsan galmudug waxa ay kula dagaalamayeen ayaxa oo fara ba'an ku haya, kaas oo aafeeyey inta badan ee dalagyada beeraha iyo wax soo saarka bulshada deegaanada galmudug, dhibaato ba'anna ku haya dhul daaqsimeed aad u fara badan. Ayaxa ayaana waxaa laga buufiyey amaba lagula dagaalamay degmooyin ka tirsan galmudug, sida uu ku warramayo Maxamed Daahir oo ka tirsan wasaaradda beeraha galmudug. Waxa uuna sheegay in meelo fara badan lagula dagaalamay xilliga uu yahay karankorada ayuu u baahnaa in lala diriro. Xilliga karankoradana uu soo dhaafay, hadda markii in la buufiyo la damco oo la soo aado wuu haadaya. Nasiib wanaag bahalkan markuu geedaha ku dego, asagoo geedaha ku degan markii la buufinayo xooggiisa markuu haado waxbaa ku haraya. Hadda tiimku sii u buufinayeen aad iyo aad u mahadsan yihiin. Shaqadan hadda waxay ka socotaa ilaa 7 degmo oo galmudug ah. Waxay markii koowaadna ka bilaabatay degmada Cadaado, waxaana lagu xijiyey degmada Bandiirale, haddana degmada Cabadwaaq, degmada Balanbal, degmada Xeraale, degmada Gurceel iyo caasimada galmudug hadda lagu soo qatimo oo shaqada ay ka socoto. Cumar Ilkacasi oo ka mid ah beeraleyda duleedka magaalada Dhuusamareeb oo maanta ayaxa lagula dagaalamay deegaankooda ayaa waxa uu ka warbixinayaa sida dalagga uu aafeeyey iyo dhibaatada xooggan ee ayaxa uu ku hayay bilihii lasoo dhaafay. Waxa uuna uga mahad celiyey kooxdan la dagaalamaysay maanta ayaxa sida ay hawshan deegaankooda uga qabteen. Aad u dhibaateeyey dalaggii iyo xoolihii geedihii cun lahaayeen iyo daaqii iyo dhammaan dhibaato intii ku filan. Marka waxaan leenahay horta tiimku waa mahadsan yahay maanta shaqeeyey oo saata ula dagaalamay. Waxaa si moodaa inaysan ku filayn ee bilow ay tahay. Waa mahadsan yihiin wasaaradda federaalka ee beeraha. Waa u mahad celinaynaa, waa u mahad celinaynaa midda galmudug, dhammaan degmada iyo maamulayaasha iyo inta u qaylo dhaamisay ee soo horseeday in hawshan la soo gaaro la ogaado. Guddoomiyaha magaalada Dhuusamareeb Macalin Nuur Cilmi Cabdulle oo qayb ka ahaa mas-uuliyiinta goobta ayaxa lagula dagaalamayay ku sugnayd ee duleedka magaalada Dhuusamareeb ayaa waxa uu sheegay in la dagaalanka ayaxa uu u baahan yahay mashruuc aad u ballaaran si looga hortago dhibaatooyinka uu deegaanadani ku hayo. Waxaan leenahay marka hore waa mahadsan tihiin wasaaradda beeraha ee federaalka, wasaaradda beeraha ee galmudug mas-uuliyiinteeda. Mashruucan aadna soo gaarsiideen oo runtii qaabkii bahalka ama loola dagaalami lahaa ama loo bilaabi lahaa dagaalkiisa ah, deegaanka wuu ka dhaqan galay. Sidaan xogta ku hayno, ilaa 7 degmo oo galmudug ah unbaasaan looga buufinayaa oo laga bilaabay, laakiin waa bilaaw mooyaane, waxba kama bedeli karaan. Bahalkan waa bahal aad u tiro badan, deegaankii dhammaay buu camimay, daaqii buu ka dhammeeyey. Shalay meeshii naq ahayd maanta markaa timaad waxaa is leedahay roobkiiba kuma da'in. Waxaan leenahay marka haloo soo gurmado ummaddan, waxay u baahan yihiin mashruuc weyn oo lagula dagaalo. Ayaxa ayaa bilihii lasoo dhaafay waxa uu fara ba'an ku hayay gobollada dhexe ee bartamaha Soomaaliya, iyadoona dadku ay ka cabanayeen kaas oo dhibaato u geystay dhul daaqsimeedka iyo sidoo kale dalagyada kala duwan ee beeraha. Maxamed Cabdi Maxamed, Warbaahinta Qaranka, Dhuusamareeb.